smillaahi araxmaani raxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararka caawa barnaamijka caawa gebiahaamba waxaynu ku soo qaadanaynaa donald trump waxaa la filaya in dib loosoo doorto doorashada novembar ka dhici doonto waddanka maraykanka inta badan saadaalinta iyo ra'yi ururin dadka laga qaadayo haddii isbeddel aanu iman isaga ayaa ku horeeya ra'yi ururinta imika la samaynayo laakiin soo laabashadiisa ayaa halis weyn waxay u keeni kartaa qadiyadda falastiiniyiinta taageero weyn oo israaiil ayaa lagu yaqaan waa madaxweynihii ugu horeeyey ee maraykanah ee u aqoonsaday magaalada qudus ee barakaysan ee la haysto in ay tahay caasimada israa-eil waxaana safaaradda israa-eil uu u soo raray magaaladaasi arrintaasi oo noqotay markii ugu horeysay ee maraykanku tilaabo caynkaasi ay qaadaan sidoo kale buurarada goland ee israa-iil e ka haysato suuriya oo markii hore loo yiqiin inay tahay dhul israa-iil xoog ku haysato ayey u aqoonsada inuu yahay dhul israa-iil ay leedahay arrimahaasi oo idil ayaa welwel waxay ku abuurayaan dadka falastiiniyiinta iyo weliba duniyada muslimka ee sida gaarka ah niyadda uga taageeraya qadiyada falastiiniyiinta intaas oo kliya maahawaraaca ku aadan haddii xukunka dib ugu soo laabto donald trump waxyaabaha laga baqayo waxaa ka mid ah yurub oo laga yaabo inuu ka laabto taageerada weyn ee maraykanka amnigeeda uu taageerayo iyo xitaa inu ka baxo gaashaan burtan meto sidoo kale dagaalka waddanka ukraine ayaa la filaya in isbeddel uu ku imaan karo isagoo laga yaabo inuu sameeyo siyaasad ku wajahan wadahadal in lagu maareeyo arrintaasi sidoo kale meelaha isha lagu hayo waa kamid a shiinaha oo si weyn uu u cambaareeyo kuuriyadawqooyixiisada ka aloosan ay sid aleami meelaa ishalagu hayo waakaloo kamida iraan oo ay aad isku nacib yihiin dhamaan calaamadahaasi oo idil aywaaaleyaha hadii donald trump dib xafiiska ugusoo laabto waay noqon karaan kuwo u wanaagsan caalamka iyo kuwo halis ah lakin si gaara waaynu u eegi doonaa madaxweyne kuxigeenkiisan uu magacowday ama ninka u tartami doona madaxweyne kuxigeenka iyo isaguba oo lagu yaqaan taageerada israa-iil ay u hayaan waxa ay uga dhigan tahay qadiyadda falastiiniyiinta weliba iyadoo la hadal hayo in netanyahu sababta uga caga jiidiiyo heshiis in la gaaroy inay tahay in xafiiska dib ugu soo laabto trump oo markaasna uu helo ogoraansho iyo taageero siyaasadeed mid maaliyad iyo mid ciidan oo waxa uu doonoo ka samayn karo khaza iyo dolalka falastiiniyiinta أرباح هاسي أو إيدل يوحى لغي يريه أيه برنامج كان كل فوقير دوانا عاوة سو قد بنت برنامج كان وحا تي شركة دا حوالد دا إيه سفاري ريمت شركة حوالدهد وفدي قدو يهيد دل كيوكي سيادو هشو ونا أذيك ستو سفاري ريمت بوقو وابسايت كا شركة دا انترنت بلاس وأذيك أي معميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بايتس بير سكن أي نلاس سعودان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هاد البلاجة xaajiga arooskaiyo xaflad guurdhigayow warkaygan xaqiiqda xuuraamiyoo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynweeg xaakim waa ku siiya ee xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee muqdisho home senter gabadha xaajig u qaad muqdisho home senter waxay diyaarkuula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka eletrooniga ah waxaana ay ku taalaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgeyska jubba ama busli kala xiriir numbarada haashada kaaga muuqda wy maxamed maxamud caddeh oo macluumaadkan oo dhan u kahorgalay iyo waxa khubradu ay ka tiri ayaa khadka ku jira maxamed maxaa si gaar ah isha loogu hayaa soo laabashada trump inay keeni karto inuu dayaco saaxiibadiisii laakiin uu la haro israa'iil ooqra madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump ayaa waxaa la odorosayaa in uu qaadan doono siyaasad ka go-doominaysa xulufadiisa marka laga reebo israeil haddii uu ku soo noqdo aqalka looga taliyo waddanka maraykanka ee white house bisha january ee soo socota waxaa carabka lagu adkaynayaa in uu dib u bilaabi doono mabaadi'dii ahayd cidh walba haddii maraykanka ay ka rabto difaac waa inay lacag bixisaa waxaa lagu salaynayaa doodaasi trump ninka uu xushay inuu noqdo madaxweyne kuxigeenka oo ah senator j d vans waxaana muuqato haddii uu ku guulaysto doorashada sanadkan dabayaaqadiisa bisha nofembar la qabanayo in ninkani uu aad oga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenku u dooranayo in lacag lagu bixiyo in la difaaco yurub hase ahaatee waxa uu ninkani sidoo kale si weyn u taageeraa israa'eil ranc hadal uu dhowaan jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay kulankii ay lahaayeen xisbiga jamhuuriyinta ammaan fara badan markuuu trump u jeediyey waxa uu sheegay in warbaahinta maraykanka aynan daacad ka ahayn marka ay timaaddo in ay ka hadasho جولها وسوهي مدحوينا ترامب حلقي هراء ومدحوينها ها ديفانس ايا وحا او ايد دوشة كساري لحريرتا ان لا يسكو دي اي ان لا خارجي مدحوينا ترامب جو بايدن وحونا كنت المامي مشرحة حزبية جمهورية ان لغوها يو قطر hatartaasna ay ka imaanayso xibiga dimuqraadiga warta axmed ninkan inkastoo nin siyaasadda dhawaan soo galay uu yahay haddana da yar yahay oo sodon iyo sagaal jir uu yahay haddana waxaa la sheegaa inuu yahay nin aada u mayal adag marka ay timaado taageerada israa-eil iyo arimaha qaarkood maxaynu kaloo ka naqaan ninkan oo intaasi dhaaf siisan caalamka ha joogtee ninkan dadka maraykanka laftarkooda ayaana aqoon defence waxaa uu siyaasaddu soo galay labo sannadood ka hor un markii uu u soo tartamay kursiga senatka ee gobolka ohio defence waxa uu inta badan dadka u sheegaa noloshiisa inay tahay nin aabbala'aan soo koray deegaan saboolo ku soo dhex koray hooyo qabatintay mukhaadaraadkaa ay dhashay oo ay korisay kana soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee maraykanka kana soo shaqeeyey ama qayb ka soo noqday militarigii maraykanka ee ka soo dagaalamay ciraaq defence waxa uu isku dayayaa khudbo kasta uu jeediyo in uu u sheego dhegaystayaashiisa in riyada maraykanka ay dhab tahay waxa uuna soo jiidanayaa codka dadka caddaanka ah ee shaqaalaha gaar ahaan kuwa ku nool gobolada loo yaqaano in ay ruujumoobeen macnaha gobolada dib u dhaca weyn ka jiro wisconsin a ka mid a michigan pensylvania kuwaasoo trump uu isku dayayo in uu u arko inay gobollo muhiima yihiin markii ugu dambeysay uu doorashada galay biden ayaa doorashaday kaga adkaaday gobolladaas waxa uu rabaa in uu soo cesto gobolladaas wa garta waanu imaan doonnaa israa-eil iyo falastiiniyiinta laakiin muxuu yahay welwalka la qabaa ee ku aadan inuu dib uga fakarayo taageeradii maraykanka yurub amnigeeda uu siin jiray siyaasadda arrimaha dibadda marka ay timaado xisbiga e republicanka marka ay xukunka qabsadaan hadii ay guulaystaan trump iyo fenc waxa ay u taagan tahay in maraykanku uu go'doon noqonayo kana go'doomayo saaxiibyadiisa taarikd a taariikhiga ah waxaa hoosta laga xariiqayaa inuu qaadan doono fikerka ah in yurub ayy ammaankeeda ay kharash badan ku bixiso sidoo kale waddanka ukrain in ay ayagana karash ku bixiyaan ma sii socon doono dagaalka lacag iyo hubna kama heli doonaan maraykan uu madax ka yahay trump wuxuuna ku riixayaa e ukrain in ay nabad qaaato yurubna waxa uu ku riixayaa in ruushka uunan khatar jiritaankeeda ku ahayn nabad in la meel maryana ay qasab tahay labada nin haddii ay soo baxaan trump iyo ku-xigeenkiisa waxa ay soo dhoweyn doonaan shuruud la'aan in la taageero israa-eil gaar ahaan dagaalkeeda ka dhankaa marinka ghaza loona ogolaado inay dagaalka sii wado ilaa iyo intay ka gaareyso dhammaan hadafyada uu netanyahu hore u sheegay wa gartai waanuu imaan doonaa arrimo ku saabsan cagajiidka uu ka cagajiidayay wadaxaajoodkan iyo heshiiska in la gaaro netanyahu ina arrintaasi ay tahay trump inuu yimaado aqalka cadlaiin aynu dib u qiimayno qadiyadda falastiin xaggee buu ka taagan yahay donald trump sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee maraykanka ka soo baxa washington post trump istaraatiijiyad cadkama laha arinta la xihiirta falastiiniyinta waxaana su'aal laga keenayaa in ay muuqato trump inta uu madaxweyne yahay in dowlad madax bannaan oo falastiiniyinta la heli karo marka la fiiriyo kulamada uu la yeelanayo dadka qaybta ka qaadanaya barnaamijkiisa doorashada trump ayaa sidoo kale waxa u ballan qaaday inuu talaabo culus ka qaadayo waxa uu ku sheegay ardada mudaharaadyada jaamacadaha maraykana ka sameynaya ee falastiiniyinta taageeraya wuxuu sheegay in uu ka eryi doono mudaaharaadyaasha dalka oo dhan waxaa sidoo kale ayadoo laga hadlayo siyaasadiisa la xidriirta arrimaha carabta iyo gobolka bariga dhexe ayaa waxaa la sheegayaa trump ololihiisa doorashada in ay u caddhahay in uu ku dhawaaqi doono inuu bartilmaameed ka dhigan doono sida dagaalka ukrain iyo russhia lasoo afjarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ghaza sidii loo xalin lahaa arimaha ammaanka ee u dhexeeya iiraan iyo dowladaha gacanka iyo sidoo kale shiinaha iyo taywan ilaa io laga gaaro gantaalada la xiriira ay haysato kuuriyada waqooyi ayadana in wadahadal laga galo ugbey waa madaxweynihii keliya ee hore oo la kulmay madaxweynaha kuuriyada waqooyi mara taageerada israeil waa isaga leh xitaa banaanbaxayaasha ka eryaa wadanka maraykanka si culbun u la hadlay wuxuu yidhi waxay ahayd buu yiri biden inuu siiyo taageero kastoo israaeil u baahan tahay si shaqada ay u dhamayso oo una jeedo dagaalka inay ku guulaysato lakin dad badan waxay leeyihiin maxaa u haray oo taageera oo israaeil maraykanka aanu siin isagoo xageebuka joogamr ta taageerada israaeil markay timaado ka la shaqaynaya ol olihiisa doorashada oo u ololaya arrimaha carabta oo boolas la yihaahdo ayaa waxa uu leeyahay dowladda maraykanka gaar ahaan madaxweyneha trump haduu madaxweyne noqdo waxa uu fursad siinayaa e ama mudnaanta koowaad siinayaa nabadda intii lagu guda jiray afartii sano ee uu xilka hayay waxa uu keenay in afar dal oo carbeed أي حرير عادي الله شان إسرائيل وحسيدو كل اسكو إن حل جارو غيرو قد يد باريغة ولا أو دولود أو إسرائيل إيه فلسطيني إنت لصمي إنتا أو حال دير بولي هاي نيكاني ترام سعد أيو قادي إن أو كشاقين يسيد جوجين لها دقال كا مرينك غزة حتى كهر انت أو نحفيز كلاوريك وحونا كوكا عن سيري in dad rayda la laayo o dagaalka lagu laayo inay tahay wax xun wuxuuna sheegay in ay tahay wax xun in dad rayda dagaalka lagu laayo islamarkaas trump ma aha sida madaxweynayaasha kale waxaa muuqata in uu si buuxdo u taageero isra-el wuxuuna aaminsan yahay in isra-el ay tahay danaha istratiijiga ee maraykanka oo gobolka bariga dhexe kaleeyahy dor khaliil alanani oo ah rofessor ka dhiga cilmiga e siyaasada jaamacadda la yihaahdo job hopkins ayaa waxa uu ku sheegayaa in trump una nabad ka raadinayn gobolka bariga dhexe hase ahaatee uu rabo in uu cagta mariyo wa wna kama jiraan ka dhigo ladyadda falastiiniyinta markii uu ka shaqaynayey heshiiskii uuku sheegay heshiiska qarniga ee dalalka carabta iyo israeil dhex marayey waxa ujeedadiisu ay ahayd in uu baabi'iyo fikirka ah dowlad madax banaan oo ay falastiiniintu leeyihiin ma aha keliya arintaas buu leeyahay anaan waxa u sidoo kale hoosta ka xariiqaya trump inuu yahay madaxweynaha keliya ee maraykanka ee ku dhaca ama ku dhacay in uu qudus u aqoonsado caasimadda israeil safaaraddii maraykankan u soo rabo wuxuu sidoo kale aqoonsaday buuraha golan oo ay suuriya xoog looga haysto wuxuu sidoo kale aqoonsan yahay daanti galbeed deegaanada yahuudda looga sameeyey in ay ka mid yihiin dhulka israa-eil waa tahay waanu imaan doonaa maxamed arrimaha falastiiniyiinta laakiin bal aynu dib u eegna markale siyaasadda arimaha dibadda ee labadan nin defence iyo trump haddii ay noqotay ina yimaadaen aqalka cad xafiiskaas maa ila iy hadda laga saadaalinayaa in ay bedeli karaan labadaa nin haddii ay xukunka yimaadaan siyaasadda arimaha dibadda ee maraykanka waxay noqonaysaa siyaasadii uu hore ugu dhaqme jiray trump afartii sane u xilka hayay oo ah dowladda maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh taasoo macnaheedu yahay in laga tegayo waddamada saaxibadiisa yurub ama laga tegayo saaxibadiisa carabta waxaa lagu noqonayaa mabdicii aha

waxaana hoosta laga xariiqay inay arintaasi walwal weyn ka qabaan ee hogaamiyaasha waddamada yurub sababta iyo waxa keenay in trump uu doorto defence inuu noqdo madaxweyne kuxigeenkiisa ayaa waxa ay noqonaysaa mowqifka yurub ay ku taageereyso ukrain in gaar ahaan a waxyeello weyn soo gaari doonto brofessor anani ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamaya trump waxa uu si cad u sheegay buu yidhi dhowr maalmood ka hor in arinta taywan ayadana ay lacag bixinayso haddii ay rabta in la difaaco waxaana muuqata sidii waddamada carabta aha xilligii hore lacagta looga qaadayey ayaa taywaanna lacag looga qaadaya brofessor anani ayaa wuxuu ku soo gabagabeeyey trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa defence in ay ka wada shaqayn doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa in dowladda maraykanka ay lugku yeelato dagaalo dibadda ka dhaca maxaa yeelay lacag badan ayaa ku baxaysa bartilmaameedkana waxaa laga dhiganayaa sidii loogu hortegi lahaa shiinaha oo ah waddanka keliya oo dhaqaala ahaan khatar ku ah waddanka maraykanka profesor anaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa israeilna waxa ay filaysaa in siyaasadda maraykanka ee la xidriirta e in isra'iil la go'doomiyey maraykankanin la go'doomiyey trump markii uu yimaado waxa wa uu qaadanaya siyaasad ah in israa'el ay tahay mid taarikh ahaan istraatiji ahaan iyo mabaadi ahaanba muhiim u ah waddanka maraykanka oo cid kale dhex geli karta maraykanka iyo israiil ma jirto wa garta wyah gabagabadii baan ku dhownahay maraykanka gudahiisa aan ku laabanoo taageeradan n madaxda maraykanku ay bixinayaan ee ah qadiyadda israa-eil inay taageersan yihiin ma wax ku saraysanbaa n dhanka codka in dadka laga helo cod oo madaxweynahaasi aqalka cad uo ku guuleystaa mise waxyaabo kalaa meesha ku lamaansan profesor alanaan ayaa waxa uu sheegayaa masiixiyiinta sahyni sahyunyadda aaminsan ee mudugta fog ayaa trump muhiim u ah in uu codkooda helo wxayna u haystaan kuwaasi in israeل ay tahay mashruuع mabdع ah تrumpna wxa u isku dayaya in uu ku guuleysto doorashada si kasta oo suurgal ay tahay rofeorkan marka wa uu leeyahay madaxweynhii diplomas hore la madae dilomasi hore oomaraykan ah lirajim gutras oo xisbiga jamhuriga ka tirsan ayaa asna waxa uu ku andacoonayaa in siyaasadda maraykanka ee gobolka bariga dhexe aynan weligeed isbedelaynin si kastooo madaxweynaha maraykanka loo bedelo wuxuuna ku adkaysanayaa in go-aanka arimaha bariga dhexe sida marinka kasa iiraan ay tahay cidda go-aaminaysa madrasul wasaaraha israeil benjamin netanyahu waxaana la yeelayaa sidauu asaga rabo guteres oo diblomaasi horea ayaa waxa sidoo kale ku doodaya

iyoiraan wa garta maxamed ugu dambayntii dad badan arrimahan ka faallooda iyo mucaaradkai israa'eil qaarkood netanyahu ka soo horjeeda waxay leeyihiin sababaha natanyahu arrimahaa dhan uu u samaynayo cagajiedka ku aadana xabajoojinta waxay tahay in trump markuu xafiiska uu yimaado waxa uu doono uu sameeyo oo uu noqdo xarig lamasitaan n xisaabtaas miyuu isku dhufsanayaa mise waa mid qaldan ma qarsooneyn nethanyahu siyaasaddiisa xisbiga dimuqraadiga waa xisbi ay taageeraan qoomiyadaha laga badan yahay dumarka ajnebiga waxaa lagu sheegaa inuu yahay xisbi siyaasaddiisa furfuran tahay ee horu socda hase ahaatee xisbiga jamhuuriga had iyo goolaale ma ka daba haro siyaasadda e yahuudda ay ka wada gobolka bariga dhexe netanyahuna hore ayuu uu sheegay cid walba haddii aan dagaalkan marinka khaza ee nalaku qasbaya nabadda iyo heshiisyada aan jiidno ilaa iyo bisha nofembar waxaa suurogal noqonaysa in joe biden laga adkaado oo uu trump soo baxo trump haduu soo baxanaa sida khabiirado dhan a hadalka u dhigayaan waxa uu rabo ayuu ka helayaa laakin su aasha meesha ka imaanaysa ayaa waxay tahay hadda marka la fiiriyo hay-adihii caalamiga ahaa sida qaramadi midoobe maxkamadihii ama ha noqoto middii cadaaladda ama ha noqoto middii ka shaqaynaysay e dembiyada

waxaaso dhan ayaa bannaanka u soo baxaya waxaana laga yaabaa sida khabirrada hadalka u dhigayaan in dagaalka bariga dhexe uu ka sii daro laakiin way u badan tahay in uu xalka keeno arinta ukrain oo ukrain looga haro ruushka wyahay maxamed maxamud cadde aad baad u mahadsan tahay daawadayaashunu mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii waxaase naga xusuusta daawade si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusaa beir sidoo kale barnaamijka likeiyo share ku sii qabo gabrieelkana furo si marka aynu barnaamij u soo gelinaba aad u hesho wanooin waa inoo barnaamij ka xiga inta ka horeysa nabadgeli qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomane transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riomanatransfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shasadda ku qoran dhatarka daryeelk iyo qurxinta ilkha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinik waa dhakhtar la isku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka hawlgalayaan adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid a ilkabeerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta ciridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha حرونتا وينا وحي كوتا اللا سوق هوسيه اي اقا غار كاستانكا بساسكا احر اول احر جيسا قيبتا اللباد احر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعو وكا سورجيتكا حرونتا قود اي تلاسوم وحي فافاهير هو ديري اكلا حرير تلفونو دا شاشدكا غموضا ما هاتك برشاد شريعة دا اسلامكا اي منو عباس درين كي إسلام كي الدين تي الشريعة هذا هلك لا قدر دورته دتكم هذه أنا وبد كي يداوين تبع هذا البدن هذه يجور ومعك ابن عباس لما أنا مد الصومالية جارها أنا كوا كنا الغربة ها إذا نحن يبرشده علوم الشريعة هذا إسلام كا قبل هذا كلا دوين وحلاقو بشارين يا إن معك ابن عباس وسوق ردي قيب عصبة أونلاينه وحنا كم ذا علوم الشريعة هذا وإلى لحق يبوده برشدة أف الصومالية يا عربية قرانك كريم كا دتك ووين يا عرور تبع كسحيد عرب كا روح عدك تي كور هجادة عربية أو المها سفى عن لفة همسين دونه إن شاء الله هي علومتك لا يا قرآن كا وحيفا فهنا وديري وحات كل حرير تان برشدة شاشة دك هاجم إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعض ميجا بير سكن أين لا الصعدان رسيف رأي كجران إن كبضان afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah